iyadoo maanta guud ahaanba dalka oo dhan laga bilaabay imtixaanka shahaadiga ah ee fasallada 8-aad iyo 4-aad ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa saaka arooryadii hore laga bilaabay gobolka Gabiley caasimadiisa Gabiley, waxaana dugsiyada imtixaanka ka socdo soo kormeeray barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo maayarka caasimadda Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaa sidoo kale ka warbixiyey habsimo u socodka imtixaanka maamulaha dugsiga Qarax. Barasaabka gobolka, maayar xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka, maamulka iyo macallimiinta dugsigan sare Qarax iyo bahda saxaafadda, waxaa guud ahaan si habsamiya uga bilaabmay gobolka Gabiley, khaasatan caasimadda gobolka, imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2015-2016 oo maanta ay taariikhdu tahay 8-aad, guud ahaan ka bilaabmay jamhuuriyadda Soomaaliland goboladeeda kala duwan iyo degmooyinkaba. Gabiley runtii wuxuu imtixaanku u bilaabmay si habsami leh oo xasiloon, waan wax dhibaatihii jirin. 844-kaasiba magaalada caasimada gobolka imtixaanaadka u fadhiya oo ku kala gelaya laba goobood, iskuulka New Gabiley iyo iskuulka sekondariga Qarax, ay ku gelayaan fasalada 8-aad, New Gabiley fasalada 4-aad ee dugsiga sare. Sida ay sheegeen akhyaartii igu horreysay, waxaa maanta bishu tahay 8-aad ka bilaabmay gobolka Gabiley imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Imtixaankan wuxuu ku bilaabmay si wanaagsan oo nabadgelyo ayuu ku bilaabmay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu si wanaagsan oo nabadgelyo ah uu ku bilaabmo. Waxaa la tayeeyey qaabkii ilaalinta ardayda oo lagu soo kordhiyey qalab cusub oo ah faafreeb ah oo reeb iyo wixii loo arko inay keeni karaan in ardaydu waxgashaan. Mar kasta oo la tayeeyo habka ilaalinta imtixaanaadka, waxbarashaduna way tiyoobisaa oo waxa weeyaan cidna isku halleyn mayso inay waxgashto. Qof walba wuxuu isku halleynayaa dadaalkiisa iyo juhdiga uu geliyay waxbarashada. Aad baan uga ammaanayaa wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka. Alayhi wasalam. Waxaan warbixin kooban idin ka siinayaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare ee ka bilaabmay maanta jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley. Imtixaanku wuxuu ka socdaa 11 goobood oo gobolka ka mid ah. Tirada ardayda imtixaanka ku jirta waxay tahay guud ahaan 1,348 oo u kala baxaya 402 dugsiyada sare ee Form 4-ka ah, 982 dugsiyada dhexe ee heerarka ah. Tiradaas oo marka la isku daro 1,348 noqonaysa. Ilaa iminka si wanaagsan oo habsami ayuu u socdaa imtixaanku. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa saa uu ku bilaabmay nabadgelyada in Ilaahay noogu dhameeyo, ardayduna hadafkooga Ilaahay waan sixiyo. Waa Cabdisalaam Maxamed Bade, Telefishinka Caalamiga ah, Bulsha TV, Gabiley.